ayadoo maalinta sabtida la qaban doono shirweynaha shanaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soto ayaa waxa hadaba shirkaasi qaadacay badi qaar kamid ah saxafiyiinta ka hawlgala gudaha magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka saxafiyiintani oo isugu yimid hotel xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay gabi ahaanba qaadaceen shirkaasi ayagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa dowladoodi kamid ah qaladaadkii dhacay wayn ogeyn dad baa u hooyday shalal baa ka dhacay haddana isku imaatin badan oo isku talaasho loo dhacay ogeyd waa tii aan sidii ku xiragelinay waxaan maanta leenahay maxamuud saaxiib meeshu maaha meel xoog iyo buuq iyo fowdo la iskelinayo anagu inuu soo jeedo doodo laakiin waa mar walba xuquuqdiisa inay daba gasho haddii maanta tv amba wargeys laga cawdo waa inuu soo jeexalisaa lase soo jeedo waxa noqotay guddoomiyaasha xarumaha ayaa yeeshay waxa la casuumaya waa mulkiilayaasha waxa boodhka ku jira waa mulkiilayaasha saa darteed dhammaan wariyaashii shaqeynaya waxsoosaarka lahaa uu ku bartamooda fadhiya ugu talagalay inay jid habaabsan martay inaanu hore ugala hadalno nidi ka leexda jidkana maraysaan waxaanu caddaynaynaa in lagu koobay cid u gaara oo ay dana gaara kaleeyihiin haddii saxafiyiinta ay u wada siman yihiin gobollada oo dhammi si siman ayaa looga wada qayb qaadan lahaa samaystay cid gaar oo yacni maamulata waanu qaadacsanahay shirkaas solja nama matisho waanuna ka soo horjeednaa reer sanaag ahaana warbaahinta gobolka sanaag waanu ka tashanay annagu halka joognayo annagoo ceergaabo joognaba waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadayso solja mid aanu ka suganna maaha waanuna qaadacsanahay namana matisho in loo sameeyo guddi badbaadisa solja soolshadii naqaanay maanta ma aha soolsha waxay ku dhacday godmadow waxaad arkaysaan qaabka ay wax u wadaan halkan waxaa jooga dadkii ehelka u ahaa saxaafadda wala dhegaysan waayey taladoodii iyo fikirkii ay soo jeediyeen waxaana muuqata dad aan warbaahinta ehel u ahayn in lagu casuumay oo xubnaha qaar lagu buuxinayo haddii xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla warbaahinta iyo xeerka solja la ixtiraami waayo waxba socon maayaan ururkii saxafiyiinta solja ee horeu madax bannaana maantama madax bannaano solja waa in gi o cid gaara leedahay solja maanta marka waxaan leenahay baaqa saxafiyiintan ha la dhegaysto ha lagu soo celiyo soljadii hore runtii halkan waxaa fadhiya saxafiyiin badan oo gobollada dalka ka timi waxaana u yimaadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen ururka saxafiyiinta Soomaaliland soolja ay ku midoobeen maanta waxay ahayd wax laga xishoodo oo damiirka dadka bini'aadanka ee warbaahinta ku shaqaynaya uu caayo uu leeyahay aniga iyo boodhkaygiiba waanu soo noqonaynaa meeshu ma aha institutionkii uu aheen ee uu iska lahaa mulkiilayaasha telefishinada ee warbaahintu u shaqaysaana ma laha xirfadlayaashaa leh Soomaaliland gudaheeda wuxuu uu soo marti qaaday 80 kaadh haddii laga tegi waayo wuxuu 20 ku kordhinayo 100 kaadh amba 80 kaadh wax ka badan oo shirweynaha ka soo qayb gali kara ma jiraa ayay taagan yihiin intii aan xalay anigu la hadlay ee aan telefoonkayga oo kaliya kula hadlay warbaahinta ka mid ahaa ee 60 gobol ee kale ee Soomaaliland iyo Hargeysa marka la isku daro 680 wariye in gaadho way noqonayaan 680 ka wariye iyo 100 qof ee uu wato kaayaga xaq u yeesha soolja ayaa horta yeelan doona soolchana loogama tegayo odayaashii warbaahinta aasaasay xafiiska soolchana waa dadku ka dhaxaynaya cid kolba ku shaqeysa ayuun baan u soo magacaabanaynaa shirweyne hadduu qabanayo annaguna shirweyne soolja baanu qabanaynaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa